qaramada midoobay ayaa xadii shalay sheegtay in ka bixitaanka maleeshiyaadka xuutiyiin cidda ka daha muhiimka ah ee Yemen ay ku dhacday si waafaqsan qorshihii lagu heshiiyey. War qoraal oo ka soo baxay qaramada midoobay ayaa guddoomiyaha u qaabilsan qaramada midoobay isku duwidda qorshahani waxa uu sheegay in dhammaan saddexda dekedood ay kormeer ku sameynayaan marka ay ka baxaan militariga oo ay la wareegaan ciidamada ilaalada xeebaha. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda xoog la saari doono sidii dekedaha looga nadiifin lahaa qalabka militariga, miina sifeyna loogu sameyn lahaa. Qaramada midoobay ayaa u xil saarnayd inay xaqiijiso wejiga hore ee ka bixitaanka dekedaha, taasoo loo arko inay fure u tahay soo afjaridda colaadda afar jirsatay ee Yemen ku hoogan. Ka bixitaanka kooxda xuutiyiinta ayaa bilaabmatay Sabtidii sida ku xusan heshiiska dowladda ay taageerto isbahaysiga Sacuudiga uu horkacayo iyo maleeshiyaadka xuutiyiinta ee Iiraan taageerto ay ku gaadheen dalka Sweden bishii December ee sanadkii tagay. Axmed Maxamuud Maxamed, Aerial TV, Hargeysa.